Isduwaha wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Awdal Saliibaan Aadan Samatar oo ku sugan xafiiskiisa ayaa maanta iska difaacay sharci darro lagu tilmaamay mashruuca master plan ee ay ka wado magaalada Borama wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeyntu iyadoo arrintaas gudoomiye ku xigeenka ururka qareenada Soomaaliland uu ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay mid sharciga baalmasan kadib markii uu arkay dadweyne kala duwan oo ka cabanaya qorshaha master plan iyo sida loo wado ayaa waxa uu Saliibaan Aadan Samatar isduwaha wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeyntu arrintaasi ka yiri sida tan waxaan jecelahay dhowr qodob oo kooban in halkan kaga hadlo oo shalay oo maxaa ku jira warbaahinta waxa la hadlay mid ka mid ah qareenada maxaa ku jiray ee magaalada Borama ahna ku xigeenka garyaqaanka guud ee Soola oo runtii maxaa ku jiray nin sharci yaqaan ah oo ka hadlay qodob xeer 17 oo ah xeerka ay ku shaqeynayso wasaaradda hawlaha guud ee maxaa ku jiray master planka magaalada Borama hawshiisa lagu wado waxaan jecelahay qodobada kooban ee aan ka hadlayeen qaar koodna ka jawaabay qaar koodna saxaya qodobka koobaad wuxuu ka hadlay qareenku in aanay jirin warqad codsi ah oo ka timiday dawladda hoose ee magaalada Borama oo uu xeerku sheegayo ilaa codsigaasi uu ka yimaado dawladda hoose ee magaalada Borama wax shaqo inaan la qaban karin sida idinka muuqata maxaa ku jiray warqadaasi waxa weeyaan codsigii ka yimiday maamulka dawladda hoose ee degmada Borama oo ku codsanayo in loo sameeyo dib u naqshadeyn loo sameeyo magaalada Borama waxa kale oo halkan aan ku hayaa oo aan maxaa ku jiray jecelahay marka taa laga yimaado warqadaas oo maxaa ku jiray gudiga naqshadeynta heer qaran oo ka kooban 8 wasiir oo wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta gudoomiye u yahay in ay ku ansixiyeen markii ay arkeen codsiga dawladda hoose ee magaalada Borama in dib u naqshadeyn loo sameeyo ay 8 wasiirba ku ansixiyeen 8 wasiirbana ay maxaa ku jiray kuwa ku saxeexan ee saxeexyadoodii halka ku wada yaal 8 wasiir waxa kamid maxaa ku jiray wasiirka wasaaradda hawlaha guud wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda isgaarsiinta wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda deegaanka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta intaas oo wasiirba waxay yihiin gudiga naqshadeynta qaranka oo dhamaantood way maxaa ku jiray soo ansixiyeen waxa kale oo aan jecelahay inaan maxaa ku jiray isdul taago oo uu ka hadlay qareenku magdhowga la magdhabayo sida uu dhigayo qodobka 22aad ee xeer 17 ee uu maxaa ku jiray soo qaatay markasta oo dhisme sharci ah la dumiyo soona golo dib u habaynta naqshada guud ee magaalada Borama naqshada guud ee magaalada Borama qofka lihi wuxuu xaq u leeyahay in loo sameeyo magdhow u dhigma dhismaha laga dumiyay lagana tirtiro sharcigiisii hore imika inta shaqadu socoto wax dhisma ah oo uu maxaa ku jiray mashruucaasi dumiyay haba yaraatay wali ma jirto kaliya waxa soo galay laba guri oo mid uu ku yaalo jihada galbeed oo qol kaliya kaga dhacay iyo hal guri oo ka kooban labada qol oo ku yaalo jihada bari ee magaalada Borama oo isagana labadii qolba ku dhacay qodobkaasi hadaba hadii maxaa ku jiray sida uu sheegayo qodobka 22aad ee xeer 17ku qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay in magdhow la siiyo waa marka guri uu ku hagaago labada guri way ku hagaagtay gurina qolbu ka goosanayaa gurina labada qolba uu ka goosanaya sidaa darteed marka ay maxaa ku jiray hawshu dhamaato gudiga dib u naqshadeynta qaranku way ka fadhiisanayaan arrinta qoysaska ay ku hagaagtay ee midna qolka uu ka goostay midna labada qol ka goostay waxay heli doonaan maxaa ku jiray magdhowgoodii hadii la yiraahdo sida aad la socoto magaalada Borama guryaha ku yaala waa magaalooyinka ugu guryaha badan leh Soomaaliland caasimadda umbaana ka horeysa 20,000 oo guri in ka badan ayaa magaalada Borama ku yaala 20,000 ee guri dib u naqshadeynta magaalada Borama kaliya waxay taabatay guriga halka qol ay ka taabatay iyo guriga labada qolba ay taabatay iyakana magdhowgooga iyo wadahadalkooga markay shaqadu dhamaato gudiga dib u naqshadeynta qaranka ayaa ka fariisan doona jawaabtooda lagu heli doonaan hadii la yiraahdo waxa kale oo jecelahay inaan maxaa ku jiray dul istaago naqshadan dib u naqshadeyntan loo sameeyay magaalada Borama
runtii waa baahi weyn oo ka timiday shacabiga ku nool magaalada Borama. Waad arkaysaan maanta malaha maxaa ku raaday hal wado oo waxa weey maxaa ku raaday cabirkeegu 24 uu yahay oo intaasoo kilomitir si leebal u socon kareysa. Imika waxaa jira wadooyin aad u fara badan oo wadadu marnaba inay isugu isnoqoto mooyaane wax tii la yiraahdaana haba yaraatay ma jiro. Sidaa daraaddeed wadooyinka maxaa ku raaday dib u naqshadeynta loo sameynayo magaalada Borama waxa weey mustaqbalkii iyo maxaa ku raaday aayihii dambe ee magaalada waxana maxaa ku raaday muhiimah in dad kasto oo maanta eriyooyinkii la soo naqshadeeyay soo martay quruxda iyo mustaqbalka magaalada si fiican bay u dareemaysa. Inta jihe ee hadhayna waxa rajaynaynaa in iyaguna khayr ku dhamaadaan oo waxa weeye arintaa la soo dhaweeyo shacabigu sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen ay ula shaqeynayaan qorshaha master plan-ka magaalada Borama iyo wasaaradda. Boqolkiiba boqol way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay faa'iidada aad maxaa ku raaday ka arki doontaan halka mustaqbalka dhow iyo ka fogba waad heli doontaan bidnillaahi kariim waanad arki doontaan imikana waa la dareemayaa. Garyaqaanka ka hadlay runtii qodobadan waxaad moodaa inaanu xeerka aad u akhriin. Waxaan jecelahay inuu xeerka dib ugu noqdo wuxuu ku gafay sharciga wuxuu ku gafay xeer 17 isagu waa gudoomiye ku xigeenka qareenada Soomaaliland ee Soola. Waxay ahayd ninkii sharcigan iyo wanaagan iyo quruxdan magaalada ka dhacaysa ummada u sheegi lahay ku baraarujin lahaa. Hay'adaha dawladdu way iskaabaan kuwii la rabay inay kaabaan mas'uuliyiintii ugu sarreysay ayuu ku jiraa. Marka haddii uu deeq qareenku ka soo horjeedo maxaa ku raaday quruxda iyo wanaaga magaalada ka dhacaya runtii taas kulli maxaa ku raaday deesaga sheegi doona waan inaan saaxiib nahay waa runtii maxaa ku raaday waxaan jecelahay wanaaga iyo xeerasha sida maxaa ku raaday ay u qoran yihiin in ummada ugu bayaamiyo ayaan kulli isagana kula talin lahaa. Hawshaasina way soconaysaa lamana istaajinayo jihada galbeed ba hadda ku dhow dhamaad jihada koonfureed baan maxaa ku raaday loo wareegaya waxaan la rajaynaynaa muddadii loogu tala galay oo ahayd bisha inaan ku soo gabagabeyn doono binillaahi kariim. Isa kale Isduwaha Saleeban Aadan ayaa ka hadlay halka uu marayo qorshaha master plan ee ay ka wadaan magaalada Borama kaasi oo ujeedkiisa ay ku sheegeen in uu yahay dib u habaynta wadooyinka iyo qaab dhismeedka magaalada Borama taasi oo ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada Borama. Waxaana uu yiri waxaa si rasmi ah loo daahfuray mashruuca master plan-ka magaalada Borama oo ka dhacay maxaa ku raaday magaalada Borama. Waxay shaqadu si rasmi ah u bilaabantay 16kii bishii 12aad 2022ka. Hawshaasi waxaan jecelahay inaan mahadnaq gaar ah u jeediyo dhammaan mas'uuliyiinta maxaa ku raaday wasaaradda hawlaha guud oo ugu horreeyay wasiirku ilaa shaqaalaha ka shaqeynaya oo ku xiga agaasimaha guud iyo shaqaalaha ka shaqeynaya maxaa ku raaday mashruuca master plan-ka magaalada Borama. Intaa marka laga yimaado waxa kale oo jecelahay inaan mahadnaqo hay'adaha kale ee dawliga ee nagala shaqeynaya oo ugu horeeyay dawladda hoose ee degmada Borama maamulka gobolka oo ugu horeeyay bare saabku laamaha amniga oo maxaa ku ugu horeeyay taliyaha qaybta iyo dhammaan maxaa ku saldhigyada magaalada Borama sida wanaagsan ee ay noola shaqeynayaan ay hawsha noola wadaan waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Runtii hawshu waxay ka soo bilaabatay jihada bari ee magaalada Borama waa la soo dhameeyay jihada waqooyi ayaa loo wareegay oo hadda ay socoto wadooyinkii maxaa ku dhacay casayntoodii iyada oo hadda lagu jiro jihada galbeed lana rajaynayo biidnillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan in loo wareego jihada koonfureed ee magaalada Borama. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, magaalada Borama.